بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دعوه ديال ملك سودنيد دعاله كجوكتان ومركله يا برنامج كاين تحنا اي ارليه مانتا ارليه مانتا وحنا هلكي كسي ودي دونا حبنتيني لما قع بحدي يا قبي اوضل اما اوضل يا قبي مانتا برنامج كا وحا يغو مرتي مدن يال كلو جوجو دور قاردود ان برك هورو سو حبو دكتور عبد الرحمن دكسيه او جوجو دلك كندا مدن عبد الرحمن سمالي او جوجو ودك انجليزكا سيدو كلا مدن عمر اسماعيل او اسن جوجو دلك كندا وحا قيب كا برنامج كان مدن عبد الرزاق دكسيه او عبد الرزاق دغنه او جوجو مغالده بورما لكن علاد فرسم درتيد ايو سو غلي واي برنامج كينا وا برنامج تحنا ان انت بدن كو فاقينو امورها دقنكا iyo dhaqaalaha iyo siyaasada arre ee gaar ahaan dulweynaha arliya aan waxaan ku soo dhawayn doonaa barnaamijka darka marka hore mudane abdirahmaan somale oo isagoo runtii kamid ah dadka aadka ugu dhun daloola qaabka iyo deegaanka iyo siyaasada waxa meeshaas ka socda somale soo dhawayn kadib su'aashayda waxay tahay waa maxay siyaasiga arliya ee kaalinta uu leeyahay iyo mabaadiida uu xambaarsan yahay soo dhawow aad iyo aad baad mahadsantahay faysal waan idin salaamayaa professorka iyo cumar ba iyo dhammaanba bulshada haddaan su-aashaada ka jawaabo horta siyaasiga awdal wuxuu lamid yahay uun siyaasiyiinta kale ee maxaan dhahdayay soomaalida ah ha ahaato anugu somalilan baan inta badan aan deganahay ku koray maxaan dhahdayay aan siyaasadeeda inta badan lala socdaa marka haddaan aan eego imika siyaasiyiintii ugu waaweyneyd somalilan oo kale aan idhaahdo mudane daahir riyaale kaahin madaxweyne ku-xigeen buu ahaa isagu dhowr sanadood allahu naxariista markii uu maxamed xaaji ibraahin xigaal dhintay dastuurka somalilan wuxuu dhigayaa in saddex sanadood uu si kumeel gaadha uu u hayo madaxweyne ku-xigeenku markay saddexda sanadood dhammaadaanna uu doorasho qabto dastuurka somalilan baa saa dhigaya marka dastuurkii baa la raacay sidii buu yeelay mudane daahir riyaale kaahin saddexdii sanadood ayuu kumeel gaadh u hayay markii ay dhammaadeen waxa uu go-aan ku gaadhay inuu doorasho qabto inkastoo dad badani ay islahaayeen doorasho lama qaban karo oo walaac badan laga muujinayay oo cabsi badan jirto waddanku beriga aanu sidan imika uu yahay aanu ahayn haddana daahir riyaale wuxuu go-aan ku gaadhay inuu qabto doorasho iyadoo dad badan ay kula taliyeen inaanu qabanin haddana wuxuu yihi aniga maya waan qabanayaa doorashadii ugu horreysay dee maxaa dhahday la odhan karo waa doorasho maxaa dhahday muhiim ahayd oo weliba dacoda ayuu sameeyey sidii buu ku soo baxay oo uu ku noqday madaxweynihii jamhuuriyadda somalilan mudane daahir riyaale wuxuu sameeyey wuxuu dhisay militariga oo maxaa dhahdayay dee uu aad weliba maxaa dhahday u habeeyey boliis uu dhisay xafiisyada dowladdu dhisay isaga iyo maxamed xaaji ibraahin igaal marka loo eego waqtigoodii dhulka horta wax badan imay oolin oo an waxaan odhan karaa labada nin imika siiraanyihii iyo ina deexidee way nasiib badan yihiin oo waxay u yimaadeen dhulka iyadoo dee la hagaajiyey oo wax walba ay dhisan yihiin laakiin daahir riyaale iyo xigaal iyago xaaladoodu waqtiga waxay ku beegnayd waqti aad oo adag iyagaa markaa soo dhisay baan odhan karaa iyaga wax badan geliyey wuxuu ka saaray markaa daahir riyaale laba doorasho kale doorashadaa hore iyo laba doorasho kale markii uu ku guuleystay madaxtinimada wuxuu go-aan ku gaadhay inaanay maxaa dhahdayay labadii kun iyo shantii aanu haddana aanu dadkan deesnan ku dayn oo uu doorto baarlamaankii la doorto waa markii ugu horreysay ee somalilan doorasho dee baarlamaaniga ka dhacdo oo dee fiican weliba ha lafteeda waa laga sheegsanaa dad badan waxay islahaayeen suuragal noqon mayso caalamka laftiisu arrintaa aad umay dee eegeyno ismay lahayn maxaa dhahdayay halkaasi waxbaa ka qabsoomi doonaa iska daa somalilan nin soomaaliyeed baa doorasho qabanaya waqtigaa laysma lahayn laakiin wuu ku dhiiraday waanu ku guuleystay marka ani waxaan odhan karaa marka loo eego siyaasiyiinta waaweyn ee somalilan ama samaroomba horta daahir riyaale wuxuu ahaa tusaalaha ugu wanaagsan buu noqday
maalintii Soomaaliland la soo eegay ee ay caalamku soo eegeen waxay noqotay maalintii doorashooyinka la qabtay. Maxaa dhahday saddexdaa doorashada istaamajoogga markii uu qabtay caalamkii aad bay ugu soo jeesteen. Wax badan badan baa markii dambe la dareemay in maxaa dhahday dadka reer Soomaaliland ay yihiin dad bislaaday, inay yihiin dad wax qaban kara, inay yihiin dad doorasho qaban kara, inay yihiin dad isdhegeysanaya, inay yihiin dad ay ka go'an tahay geedi socod iyo horumar inay sameeyaan. Maalintaasaa caalamku u soo jeestay, maalintaasaa wax maxaa dhahday laga qoray, maalintaasaa la bartay, maalintaasaa ayaa kow ka ahayd in Soomaaliland ay noqoto meel maanta sida ay magaay tahay ah oo de horumar samaysa. Markaa kaasi de waxaan odhan karnaa siyaasiyiinta sabaroonka ama de Soomaaliland ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Dee waxaan u ahaa nin miisaan culus leh oo runtii maxaa dhahday dee meel fiican soo gaadhsiiyey oo aan odhan karo wuxuu maxaa dhahday taariikhda ka galay baal dahaba, ama ha ahaato Samaroon ama ha ahaato Soomaaliland. Waana dee lagu xasuusan doonaa weliba markii dambena isaga oo dee ay rag badan kula taliyeen doorashadii u dambeysay isaga laftiisa lagaga guuleystay, taa lafteeda wuxuu go'aan ku gaadhay inuu qabto ama ha laga helo ama ma garanaysaa ama ha helo. Tiina markii laga guuleystay si yaroo dee aad wanaagsan oo qurux badan buu wareejiyey. Markaa runtii sharaf iyo karaamo ayuu kaga tegay. Reer odanna dee maxaa dhahday waxay u tahay taasi maxaa dhahday sharaf iyo magac, isagana dee waxay u tahay sumcaddiisa kor bay u qaadaysaa oo dee taariikhda u gelaysaa. Marka waxaan odhan karaa dee siyaasiga Samaroon ama siyaasiga reer odal dee tusaale horta waxa uu ugu filan baa daahir reer ka ahayn oo isagu heerkaa gaarsiiyey Soomaaliland oo ka mid noqday dhidibadii Soomaaliland ay dee ku taagnayd maxaa dhahday dee meesha fiican soo gaarsiiyey. Waayahay, waan kugu soo noqon doonaa weli halkaas su'aalaha iiga bannaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa iminkana Dr. Cabdiraxiim. Mudane Cabdiraxiim, isla su'aashii aan weydiiyey mudane Soomaale, siyaasiga Arliya kaalinta uu leeyahay iyo mabaadiida uu xambaarsan yahay. Soo dhawow. Waxaan mooday haddaan qadarin in su'aasha hadiya gabay gobolada barnaamijka xalqadiisa ayaa yaa gabay ah. Marka su'aashan waxay daba socotaa yaa gabay, marka haddii wax cid gabtay iyo haddii cid wax soo biirisayba way ku furan tahay. Way aad baa umahadsan tahay. Waa salaamayaa Masar Soomaale iyo Cumar, waa salaamaya oo isku caasimada ka joogno gobolkan Alberta. Horta waxa weeyaan haddaynu noqonno dadka aan xaqiiqda ka sheegin noloshooda ama runta dul istaagin, kolley saa hadda loo nool yahay si ka daran baa loo sii noolaanaya. Kolley siyaasiga reer awdal ma jiro qodob ama mashruuc ku xusan yahay oo la qabtay, ma jiro. Waxaad u fiirsataa waxyaabaha haddayga kaba soo bilow waqtigii oo meeshan la yegleelay ay soo sheeg dowlad goboleedka Soomaaliland. Waxaa jira siyaasiyiin fara badan oo iska shaqo tegay, I don't know dee inay debeerkii qada lagu sugay meeshu ahayd, laakiinse inaad wax qabtaan iska daaye dhiiggii dadkooda ku bedeshay kuraastooda. Taana waxay nusqaan ku tahay inaan maanta ugu sacabatubno ama aan idhaahno waxbay qabteen oo waxbay sameeyeen. Laga yaaba dadka kale inay ku ammaanaan waxay u qabteen, waa suuragal. Laakiinse waxa weeyaan gobolka ama maanta gobolkaas saddex gobol u taagan, marka hoos loo sii daadago waxay ka qabteen totally ma jirto. Inay u soo kala badiyeen laga yaabaa mashaariicdii dhulkooga inay boobaan, inay dadkooga afka qabtaan, inay kala qoqobaan. Waxa weeyaan sida laga dhawaajiyey, waxaan u malaynayaa siyaasadda meeshan waxaa ugu horreeyey ninka la yidhahdo Inaa Cali oo markaana SNM hogaansanayo, SNM ay wadatay waqtiga meesha ay sartu ka qurantana horta exactly waa barta. Oo waxa weeyaan reeraha la istareensiiyey in reera lala kala socdo, la istareensiiyey inay odayaa dhaqameedka xagga dambe iska dhigeen, la istareensiiyey waxa weeyaan wadani kasta wada waa la xiniya taabta. Marka hadda nin la xiniya taabta isaguna meel kalu sii aadayaa, meel kalu ka doonayaa hadduu alla ku roon yahay hiil ama ha noqdaan reeraha inala degan ama ha noqdaan dee isla tolki dhexdiisa. Anigu hal mid baan doonayaa inaan bartan inkastoy dee sii kala madoobaayeen oonan ugu yeedho waxa weeyaan madow oo haddana madow oo madow saddexaad lagu jiro maanta saylicigaa joogaa ugu madow yahay raggii meesha soo maray ka soo socdaana aan qabo inuu saylici kasii hooseyn doono oo taana tusaale ay tahay waxyaabihii soo dhacay ka mid. Waxa weeyaan inagoo wada taagan oo airport ka boor ma shaqeeyo oo waxa weeyaan cashuurta barta laga qaato ayaa waxa dhacday inaan maalin cad la raro
وحي مدي إن الرجال إسكت دايرو وحقبتي وحوين وحلا ولد على مريجي أو أي مجا عكو كينن يو وحوي كتربيشن كأما وحوي يدك عشوتي لقى قال لو كينن إن ولد على أرجيسي بدي كده تقول بنتا لما جين كروكو بكا وين داري عصر دارينا وحوي حبنا الله سيدنا سيلعب ما تشوفه إسكت دايرو وحيل فلية وحيد كوي جلالين وحوي قاران كي دي بدل قصو قريب على عنه iyadoo oo gabaad laga dhiganayo wax weeye qowlaysatada Hargeysa joog iyo dreeska uniform ka xiran yaani wax weeye ninkasta oo ree awdalo oo siyaasi soo maray anu sida aan qabo wuxuu ku suntay totally maba jirtaa waxa dhacday wax ay community-yadu ay abuurteen sida wax weeye wadooyinka kale mashruucii wadooyinka asarda iyo kala baabiye iyo kala diray fa siyaasiyiinta ree awdalo marka ay qaday inuu runtii sheegin oo wax weeye reerka hoggaanka foosha xun leh ee ku hoggaaminaya meel aan indan ugu jirin hadeen oran hebel waxa iyo waxa waxa isku sutay aniga amaanta dadka kale amaane waxba ima qabana oo ka bax wad adbaad ma sultay aan mudana umar aan isla su'aashaasi aan labada mudana ka horeeyay ay ka hadleen aan inagu runtii waxaanu qayb ka nahay aan xalka mushkiladaha kuma jirna laakiin wixii dhalila tabasha ah wixii la toosinayo way furan tahay Umar soo dhawow en aad baad u mahadsantahay Faisal iyo en Galbeed TV iyo Soomaaliye Dictorka wa salaamayaa bahda mataana ku xiran en Aero TV en dhamaantood wani maal cilmiya fursadada siiseen baa inta dadka in loo sheego exactly waxa jira en saal la sheegay hadaan waaqic laga hadal oo wax runta aan la taabanin meel lama gaarayo en raa awdal wax weyn siyaasigoodu waka Cabdiraxmaan ba sheegay aan Cabdiraxmaan oo calaa ugu horeeyay ni siyaasi ah oo ma taqaana oo tolaawa loo jiro gobolka ninkii wakiilka ka ahaa waa haye SNM la socday buu ninka magaca watay ee tolaawa watay macnaha tolba maalay ayuu watay ninkii ba gobolka hoggaan u noqday oo gobolkan ma taqaana siyaasadiisa loo dhiibay heer waxa gaariyan waxyaabaha la yaabo waxa kamida siyaasiga reer awdal iyo odayga reer awdal iyo xataa dhalinyarada reer awdal ee maanta een xil dibaana u tartamnaale waxaan ku dhaliilay waxa kamida waa wax la yiri een adawga haddu doqonaa wado dhurata awrba awrka uu socod ka saleeyay in riyale ee maxamed ina wali seeliici wixii gobolka soo maray oo dhan aan waxa raadaa markaan qiimeynayo aan la iskeen xiradaa ee in riyale oo aas maxamed daa muxuu hani kale ina wali uu aastay dadka reer awdal good buu ku riday in riyale good kii buu ku sii riday ma taqaana wax la dhabli waxa ku riday good kii buu sii lingaxay raawada ku jireen inaa waxa lagu ku sii riday ninkana uu lingaxay seeliicina maanta wixii ka dhinaa meelihii ka neefsanayay buu sii daboolay dadka raawada meel ay u ciirsan ma jirto shacabku waa dad wanaagsan waa ummad garanaysa waxa doonayso meesha uu socoto waad aragtay inta mudaharaad ka dhacday waad aragtay inta mataqaana dad ku dhimatay maxay dadkaasi doonayaan yaani dad aan la dhageysan siyaasiga waa ninka raba qofka ninka reer awdal maalinta siyaasiga la magacaabo wuxuu rabaa dadka inuu caburiyo gudku rido qof inuu hadlo ma rabo oo ka hadlo kaag hadlo yiraahdo war waxaan inama anfacayo reer awdal waxaan ima anfacso anuu saan aaminsanahay wax weeyaan waxa meesha ka jira dad baa samaystay waa nin siyaasigu waa nin ku faraxsan waxa dadkaasi samaysteen inuu u sii sameeyo oo la sii hagaajiyo waa ninka wax u qora waa tuulka la isticmaalo reer awdal ma taqaana loo isticmaalo inay mustaqbalka caruur kale dhisaan mustaqbalka caruurtoodana gudba lagu riday oo horo tan ay u sheegay walaa asay ubadkiini waa dooxateen waana dugatay ma jira markaas waxaan kuma ka hadlay waxa waa dad ubad kooga dugta siyaasiinta reer awdal waa dad waa hore saloolay yaani in riyaale aad wax sameeyay wax qabtay maxaa maanta shacabka reer awdal ka qeylisinaya hadii uu cali wax sameeyay maxaa ka qumada reer awdal ka qeylisinaya hadii wax umada reer awdal ee qurbajoog iyo qolqoljoog bari maanta waxa kuma qanacsana wax meesha ka jira ninka ku qanacsani waa nin dalay yaani nin dalno baa ku qanacsan siyaasada meesha ka jirta laakiin qof kale kuma qanacsan oo ma oran karo ma taqaana oo nolosha caadiga arkaya ma oranayo war waxaan meesha ka jira dambay noo tahay hadii maadi su'aalaha la ictiraafo iyada dano tahay ictiraafka Soomaalida rag badan ictiraafka Soomaalida ku wareeray baa jira moogta sidoo raadinay dadkaasi hadii Soomaali maanta la ictiraafo maxaa dadka reer awdal meel u yaala waxba ma yaalaan ceelo ma qodna ciidan ma maqna yaani waa siyaasi ma taqaana lagu guuray waa imisa siyaasi baa lagu soo guuray maanta waxa arkaysa siyaasiyiintii soo martay meesha mid maanta magac ku leh oo jira ma jiro waxaan xasuustaa 1993 gii markii ma taqaanaa la dhisay maamulka lagu dhisay magaalada Boorama ayaa in ciyaal wuxuu yiri waa bal isku tago maxaan ku raa in bal waxdii keentaan cidaan wasiiradiina bal soo magacaawdeedii ku saddex iyo dhaarba ayaa soo magacaawday saddexda qof soo magacaabeen in ciyaal warqadii ka qaaday
warqadii barku ka qaaday nigas morning wuxuu soo dhajiyay afar buu ka soo dhigay min kale ku soo daray siyaasigii raawda iyo odagii raawda boqol waxay inuu cagaal buu tagay waxay dhaadeen maxamed xaji ibraahim cagaal balantiina shan meheen oo maxaynu maxay ahayd balantiina bay u fuuri markaas uu yiri saddex qof aanu kugu keenay waa xaq qofka afraad markaas uu yiri ma maxbaan idin kordhiyay mise waxbaan idin riday odayaasha iyagoo yaaba bay ka soo baxeen meeshii marka waxa weeye siyaasiga reer awdal waa kaas odayga reer awdal waa kaas nin maxaan kula dhowni qaataa oo mataqaanaa af wax una xushooya oday mataqaanaa biil la siiyo ee siyaasii saa u fikraya oo dantiisa ka fikraya ayaa meesha jooga laakiin danta ummadda reer awdal lagama fikrayo siyaasigaasi kama fikrayo waxaan aaminsanahayna anigu inaanu ka fikrayn mustaqbalka caruurtiisa kama fikrayo wuxuu ka fikrayaa mustaqbalka caruuro kale aqalada dad kalebay dhisaan oo kuugu waa one reer awdal waxa weyaan waxa ummaddu qabsatay shacabku qabsadeen maaha in la yidhaahdo mataqaana somaliland baa qabatay iyo nisisan baa qabtay oo dadka reer awdal mataqaanaa siyaasiyiintooda isaa u hadlaan maaha ani waxaan aaminsanahay inaana waxba u qabanin siyaasiguna inuu gabay odayguna inuu gabay dhalinyartuna hadda maanta socotay urdasana inay gabtay laakiin dad badana waxaa jira aan cod lahayn oo aan mataqaana ka hadli karin oo gudaha joogta oo aan hadli karin oo cabsi ku jira marka siyaasigu waxaan leeyahay waa gabay odayguna waa gabay marka arliya siyaasigeeda waa kaas waayahay waan kugu soo noqon doonaa cumar mudane somaali ayaanu yeerayaa doctor mudane somaali dhaliisha lasoo jeedinayo ay labadaa walaaladaa soo jeedinayaan ma la qabtaa haddii aadan la qabinse waxqabadka aad ku faani karaysaan adigu maadaama aad somaliland aaminsan tahay waa maxay waxaan kaloon kuu raacinayaa halkan su-aal haldoor luul xasan mataan waxayna soo weydiisay idinkoo ka qurba joog ahaan maxaa dadkiina u qabateen soo dhowo mudane somaali horta aad iyo aad baad umahadsantay mar labaad faysal waa profesor yuux wardhan waan salaamayaa horta mid waan kaga soo horjeeda cumar oo haddii ma garanaysaa aad waxyaabo ma garanaysaa aad kaga qayb qaadatay maxaa dhahday dhismaha dalkaaga aad tiraahdo ma garanaysaa dee maxaa dhahday waxba kama jiraan ama ma garanaysaa waxaasi dee maaha wax inagu aynu dadkeena u qabanay waa wax aynu dad kale u qabanay taasi aniga xaggeega khalad bay la yara eg tahay jamhuuriyaddan somalilandna dee hadday diido iyo haddii aad ogoshahayba de horta waa meesheenii anugu maxaa dhahay waxaan aaminsanahay inay dalkeegii tahay maadaamay dalkeegii tahayna siyaasiyiinta anaga magaceenaaaaniga iska hadlayaafikradayda waxaan aaminsanahay qof kastoo soomaaliya maanta marka la eego ilaahay meel buu ku abuuray meel buu dhigay cid kuu bedelaysaana ma jirto waxa weyaan halkaasaynu inagu degannahay halkaasaynu leenahay halkaasaa dalkeeniya marka imaga riyaale oo kale oo madaxweynihii jamhuuriyadda somaliland buu ahaa waa nin reer awdala wixii uu somaliland u qabtay iyo wixii uu ma garanaysaa sharaftii uu kaga tegay iyo karaamadii uu sameeyey iyo doorashooyinkii uu sameeyey lama odhan karo maxaa dhahdayay dad kale u shaqaynaya imaga cumar hadalkiisa waxaan ka dhadhasay inuu leeyay macnaha dad kaley ayay wax dad kale dhisteen ayay ma garanaysa unba iyaguna dhisaan wax dad kale dhisay siduu dhisay dalkiisii buu shaqaynayamarka waxaan ka hadlaya cumar maa ninkaas wuxuu aha madaxweyne la doortay oo dadka reer somaliland doorteen reer awdal oo keliya may dooran wuxuu ahaa madaxweyne ay doorteen dadka reer somaliland waajibaadkiisii inuu qabsanayay dadkiisana wuu u shaqaynayay dalkiisana wuu u shaqaynayay marka waxa weeyaan meel aad ma garanaysaa u hagar baxday oo ma garanaysaa aad u shaqaysay oo dalkaagiiya cidna reer awdal kagama rabaan mahadnaqtaa weliba soo maad fahmin daahirreyaale cidna mahadnaq kagama rabo cidna abaal kagama rabo waayo wuxuu u shaqaynayay dalkiisii siyaasiyiintaa kale ee reeraha kalugu lamid yahay waajibaadkiisiina wuu gudanayay waa nin ugu mahadnaqayna inaguna waxa weeyaan waa nin ina matala oo runtii dee ka wanaagsanaaday dad kale soo maad fahmin marka anugu ma aaminsani inay dad kale u shaqaynayeen mana aaminsani inay ma garanaysaa caruura ummad kale u shaqaynayeen waxaan aaminsanahay inuu dalkiisii u shaqaynayey inuu dadkiisii u shaqaynayey inuu kaalintiisii weliba sidii ugu quruxda badnayd uu uga soo baxay waa nin la doortay buu ahaa sidii ugu quruxda badnayd ayuu uga soo baxay kaalintiisii waxaa dhici karta in cabashooyin ay jiraan of course taa waan aaminsanahay anigu waan idinla qabaa in maxaa dhahdayay markay noqoto bisaami qaybsiga oo kale mwey jirtaa cabasho taas way jirtaa oo anugu sidaa adigu aad aaminsantaan aminsana inay cabasha jirto cabashaduna waxa weeyaan dee horta ilaahay baa ummadda wax deeqsiin kara taa inaynu fahno maadaama ay saa tahay haddana sadbursi wuu jiraa oo gobollada qaar
wax laga yaabaa in magaranaysaa dee gobolo inay maxaa kale lagu kala badanyay dee mashaariicda iyo arrimaha noocaasa taasina waxay ku xidhnaan kartaa innaga militigeena reer awdal ahaan hadday dad reer awdal yihiin siyaasiyiintoodu dad eliida oo wanaagsan oo iyagu doonaya inay dadkooda wax u qabtaan taasi maaha nin orta sanadkan dee cid waxa adiga ku siinaysaa ma jirto haddii xataa aad adigu doonan weydo marka labada waxa wanaagsan inay innaga siyaasiyiinteennu ay dee mashaariicda lagu magaranaysaa laga bixinayo Soomaaliland ee lagu qaybsanayo kaalmahooda waa inay kasoo baxaan waa inay hawlahooda qabsadaan laakiin shaqooyinka ay u hayaan Soomaaliland lama odhan karo dad bay u shaqeynayaan anigu taas ma kaaga soo horjeedaa marka Soomaaliland ma waxaad leedahay maadaama su-aasheena tahay waa maxay kaalinta siyaasiga iyo mabaadidu xambaarsan yahay ma waxaad leedahay siyaasigu wuu gabay kaalintiisii anu ma odhan karo dhammaantood way gabeen oo waa inaga tusaale ku siiyay daahir riyaalaba wuxuu kaga wanaagsanaamadana soomaali kama goongeysi lama gaagaxi daahir marka laga yimaado waa shaqsi wuxuu qabto waad sheegtay laakiin dad ka dambeeya oo badan oo xildhibaano leh oo wakiilo leh oo siyaasiyiin leh oo nooc walba lahaa jiro marka dadkaasi ma waxay la wada mid yihiin rayaale mise way gabeen kaalintoodii halkaasi maya dad badan oo siyaasiyiina oo way jiraan waan idinla qabaa inay yihiin dad badan oo siyaasiyiina oo reer awdala oo aada u jilisan oo aan kaalintoodii si fiican uga soo bixin way jiraan shaki kuma jiro niman badan oo siyaasiyiina oo wax badan qabtayna way jiraan oo maxaa dhahday qaar ay briisha dhiseen sida cismaan oo kale markuu haystay wakaaladan maxaa dhahday horumarinta waddooyinka briishkan camuud isagaa dhisay waxyaaba badan oo rag badan oo siyaasiyiin oo reer Soomaaliland oo waliba reer awdal ay qabteen way jiraan laakiin rag badan oo dee kaalintoodii gabayna way jiraan of course oo waxay lamid yihiin dee siyaasiyiinta kale ee dambaska okay cumar soo gal anigu waxaan aaminsanahay siyaasiga reer awdal wuxuu xambaarsan yahay afkaarta dad kale u aaminsan yahay wax uu ka yimiday fikir isaga ka yimiday oo uu mustaqbalka dadkiisa iyo dalkii ninka xildhibaankii wuxuu matalaa shacab u matalaa ma matalo ninka xildhibaankii ma taqaanaa ama gola degaanay ma matalo dee burca ma matalo dad buu matalaa ummad buu ka yimiday ummaddiisa u hadlaa anigu waan arka qaana xildhibaanada dhammaantood waan la fadhiistay qaar intooda badan waan la wada fadhiistay waxay ii sheegeen inay dad shaqo tagay yihiin nin shaqo tegey ummad meel ma gaarsiin karaa eegadaa nin kule waraan waa shaqo tegey ee aniga haygu midda kale aniga yaa meeshay geeyey nin baa igu yidhi aniga adiga meesha mareerba ay keensaday eegadaa waa nin dharoo xildhibaana oo ummad matalaya ayaa saa hadlaya wasiirku waa saasoo kale wasiirku waa political bos waa waxa ahayd ninkii dadkiisa iyo gobolka soo jeeday iyo ummadda reer Soomaaliland la sheegayo cabdisamaal la sheegayo anu Soomaaliland ma aaminsan horta anu waxaan aaminsanahay meel jabhadi haysato ilaa haddan oo la qabsaday sidii loo haysto reer awdal ilaa ila maalintay garowsadaan in la haysta maalintaas iyay wax kala garan karaan laakiin inta ay leeyihiin Soomaaliland baanu nahay oo calanka way kacdeedaasi way duushadeenta hayaan reer awdal gudcur bay socdaan marka waxaan leh siyaasiga reer awdal ummadda u matalo afkaarteeda iyo hadafkeeda ma wado ee wuxuu wadaa afkaarta ummad kalu wadaa waa nin lagu guurayo maalinta mataqa laga dhammaystana waa laga furaa waxaad ku garan kartaa weli ma arkin siyaasi reer awdala oo ama siyaasadda kasoo ka migsoo mid ahaa intuu meel soo fadhiistay ka hadlayo oo leh war waxani dadka ma anfacayaan ummaddu waxay u baahan tahay waxaana u baahan tahay shacabku waxaana u baahan yihiin waxaa looma qabanin yacni in maaha inuu mataqaana maalinta uu fadhiistana wax way u garbabeelaa meel ma hadla xitaa siyaasigu waanu saa u fikro waanu afgaart ma tusaale waxaa kugu filan xamar shalayto xafrad baa lagu qabanayay Soomaalilana dhallinyaradii Hargeysa laga diray ee xamar tagtay ee la yidhi midnimada qarankaad u tagteeda xamar ka hadlo midnimo qaran baan doonaa dhaha ayaa xafladda qabanaysay oo reer Soomaalilana eegada reer awdal miyay ku matalaan dadkaasi miyay ku jireen reer awdal miyay ku jireen dhallinyaradaasi xafladda qabsanaysay miyay ku jireen Hargeysa laga diray kuma jiraan reer baa jili baa wata waxani jili baa waxaan u ololeysanaya waxaan jili ku ololeysanaya haddii runta laysku sheegi lahaa waa hore halkaan isma soo gaareen ummaddu way isdegeysan lahayd laakiin inta aynu leenahay Soomaaliland baynu nahay qayb baynu ka nahay
siyaasadaas aanu ka soo mid noqonay dhulkeeni weeyaan waa saxwaaba deegaankeeni laakiin deegaankaaga hadii aanad dani kuugu jirin dani hadayna kuugu jirin oo shacabkaaga dani ugu jirin ma ahaynad si fadhida meesha tilayd ma taqaanay Soomaaliland baan hayd marka wax la siyaasiga raa awdal siyaasadda waxaan baarsan yahay ma aha mateli karta shacabka raa awdal iyo gobolka awdal ka soo jeeda midna mateli karto way yahay qodobkan waynu ka talabeynaa intan qodobkan ka bixin waxa tiradeen lacag bay qaataan odayaasha siyaasiyiintu way shaqo tageen wax marka idinka aad u haysaan oo mashruuc ah oo odaygaasi aad kaga furfuri kartaan arintan oo siyaasiga aad ugu yeeri kartaan oo dhaqtarka aad ku shaqo geyn kartaan waa maxay soo dhawow waa maasanta horto waxaan rabaa horto marka hore inaan su'aashii xagga laga soo weydiiyaan ka jawaabo heydka qurbajoog ahaan maxaad qabateen waxaan kuu sheegayaa cashuurta laga qaado gobolka 80% qurbajoog baa bixiya biyolasha bartan dibadda laga diro oo waxa weeyaan leyrka ugu jira dadka qurbajoog baa ka bixiya telefonaadka qurbajoog baa bixiya nolosha kale ay ummadu maaraysato ee biilasha caadiga ah qurbajoog baa bixiya intaana cashuur baa laga qaadaa leyrkooga cashuur baa laga qaadaa oo dowladda dhex ka qaata ama qolada wax weeyaan aan odhan karo dee maamulka meesha ka jira telefonaadka sidoo kale yacni waxa meesha yaalla 85 baan odhan karaa 85% okay taas waa taa qurbajoogu maxay qabteen waxaa ku xijisiinaya ceelasha la qoday iskaa wax u qabsay bartan maalin kastana laga ururiyo magaalo cad baa ugu dambeysa hadda mch laga dhisay hadda malaan baa noo dhistay iskuulaha laga dhisay waxa weeyaan sharafweyn iyo waxa weyaan meelaha airbotkii hore iyo dimlaqas ma somaliland baa dhistay yacni waaqaca jira waa ina horta loo soo daadegaa taas waa taa ta labaad waxa weeyaan maxaa ummadda lagu maamulaya ummaddan maamulkeegu waa cad yahay ummaddan xoolaheegii oo dooxa bariislaha la guranay ee waxa weeyaan baddeedii la qabtay ee afka la qabtay ee weliba isagii la cashuuriyay madaxiisii adeera waxa weeyaan wax lagu maamulaya waa fariciisii hadduu 500 oo doolar oday u qaato tusaale ahaan 500 baa ugu soo dhacay si arkay markii bishu dhammaa 5,000 oo doolar buu qaadanaya zero baa loogu daraya sababtuna wax kale maaha khayraadkiisaa waxay ku toban jibaarmayaan inta ay yihiin midda kale waxaa jirta qodob odhanaya siyaasiyiinta reer awdal waa harag sagaaro uma odhan karnaba waa dad fara badan oo qaybna wax qabatay qaybna waxba qabay waa 13 golaha u jooga 20 boor ma joogo oda inta activekan ka odhan karo waa local governmentiga 3 wasiir iyo ninkaa madaxweyne ku-xigeenka waxa soo raaca waa shaqaale voterka marka la isku geeyo maba dhannaba waxa weeyaan 30 ma dhan iyo 40 intaa waxaynu ogsoonnahay for example ninka la odhan jiray ina bilashide ee gobolka soo maray waa raggii hindisay inaa laami la dhigo ina magan baa ka horreeyo caratuul sameeyey oo xaafadiisa tegayay meelahana ka bilaamaysa uga dhexay saare isagu laakiin ninkii laamida keenay buu ahaa active buu ahaa waqtiga ninkii qorshe la tegay buu ahaa markii g d p ka waxaan la yidhaahdo local government diplomatiga lasoo bandhigayay wuxuu la tegay qorshuu la tegay waa lagu qoslay meesha raggii cadaankee kasoo qayb galay waxay ku casuumeen jabuuti asa local government ahaan inay fan ku siiyaan waxa uu qabtay ee kabaan waa la wadoogyahay markii uu baxay hargeysaa laga duulay waa la tegay iyagoo shaarkii dowladda la xidhan yahay yaa tegay xirsiya nin kaloo in adeerkiya ninkii maaliyadda u joogay lacagtii jeebka kusoo shubteen qodobka marka hadaba ree awdal inay isla fahmo loo baahay wax weeyaan dee alif waxbuu leeyahay iyo wax male meel ma wada maraan elif waxbuu leeyahay iyo wax male siyaasi waa wax qabtay iyo muu qaban meel wada mari maaya halka mid ay doonnayna isla fahna waxa weeyaan war meeshan way dayacan tahay haba dayacnaata ee ninkii dayacay ru kama sheegayo ma odhanay waan ku fashilmannay ila markaas waxaan ku imaraya moogta maanta odayaasha iyo siyaasiyiinta ayaa beerkooga natuso waxaa ku qoran buugag bay buuxin lahaayeen waxa sira ku qoran laakiin hadduu sheego wuxuu isleeyahay si aad hore uga dhawaajisay waa lagugu wiirsan caruurtaada lagu takoori adaa lagu takoori ma garanaysa laakiin waxaynu ognahay oo xaqiiqo meesha jirta waxa weeyaan in dhammaan
وحرجيسي نيجي شو قال كمان سري يكدو يجي أو أنت أسمعه يجي عدو جريتانك إيه قدام ما سياسس كمان هينو بس كمان هينو وحويان إن سامبورس كمان يسون ولا كرب وروع عدو نيمو إنا عنن دولان نوراشها واحد لسقها يا دو واحد لسقوي ميت بقى واحد عيون اللي هيد بلسقوي كهال ما ينو سياسة دي واحد وحنا وحقو عدايني نمبر ون نيكلاس عانو كسوكر إلى معشورة هذا هو عشورة نيكا كسوكر يا وشالي ايه ورقة هدول كورو يا جيبوتي او اهميش او هذا الهين كبر يا روسيا في كل شيء تقول شيء او هي سيلة ولا قاحري ما حلو قاحري وحل قاحري ان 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 لقايا قاحري ما حلو قاحري قرشياش عادي ايه بحيان قولوا لي هذا اس دي اف كا وحكتها هاي شيرو وحكتها 5% حق اي قبيله او دقمه او انا وان قبي اني دم قرنيسا كوين تاي اما كقدي سنت هاي دلا ايه وحا ويان لو سو مجه حبايبي اما لو كاين وحا ويان 16% واقع ان انا سو دات دغان انو قبا واش قبا وحا ويان سياسي ان لين هي مجتو سومالي بان امدان ودن اه waxay ugu dantaa ku sheegaya maanta federal balaqad aniga de isagoo ninka hargeysa ka talinaya xambaarsan day geyn maayo say ku socoto in somali geyn maayo aniga as individual gobolkaygi iyo dadkaygi iyo miisaankaygi waxay ugu watan tagay somali taasna waxa ku cadeynay maanta odayga la yiraahdo abdi xashi sidee toba kamay ugu dabaaldegay gurigiisa gurigiisa ee waliba somalina ku saasu somalnimo meesha ku matala waliba inta ray awdan iga joogtay ku matala way way wax dhayba way hadduu ninkii raawd halley oo raga miiska garaac yaan iyagu u yihiin oo wixii meesha marayba iyagu yihiin wax weeyaan taas anu oran maayo de waa maanta ay nagu sinta laga sheekeyn doona taas ama anagu ku matalno gobolkeena siyaasada federaalka laakiin wax weeyaan aniga ay anoo leexambaarsan yahay horta Soomaaliya tigme waana loo socda Soomaaliya way iska cadahay taas in loo socdo qodobkayga wax ku soo gunaanadaya Faisal war waaqac jira miyaynu jabhadana nu kala dhumanaa oo gabaad ka dhigana oo ninka runta sheegay loo soo kaxaysta oo loo boqno gooya mise waxaan ilaahnaa war umadeenu say u noolaanaysa ila weyn ognahay mashruuci oo jaale meel kasta wadooyinka wax socota ka socota waxaan wadada cad ya wadadii maraysay Jabuuti oo dhaxaysay Booro meesha maraysay ognahay yaani waxa soo dhabo waa wax si wada saaran laakiin hadda indhaha iska qabno waxaan qornay dowlad ma la qiyoolaan qornay waad maasantahay mudan Soomaali ku soo dhawow een qodobka aan ka gudbeynaa soo dhawow la okay aad iyo aad baad maasantahay mar laa taasi Umar Lawan salaam yaa horta niyow een hadaynu ka dhigno Soomaaliland meel dambaska oo finisha oo baabaday gaar ahaan awdal hadaynu ka dhigno meel aan waxba ool meel wixii la qaatay meel ma garanaysa een finisha oo aan dad ku nooleyn de talaf deeda ah magaraysa in de qof inta iska ridayo un baad de saasamayn kara en waxaan raday weynu arkayna awdal waxa jooga boqolaal kun oo qof ku nool waxa weeyaan waa gobol aad wanaagsan waa gobol maanta la tuhmayo marka inu de sida caafimaadka qabta u hadlayno waa gobol waxa lagu tuhmayaa sabaale maxaa lagu tuhmayaa walaal maxaa lagu tuhmayaa de waa nigan ku wade ayaa sabab hadameeyo waa gobol macnaha dadka reer bariga marka deeqto ay aad u tuhmayaan oo ay iyagu haystay inagu saasayno u hadlayna oo de professor saa u hadlayay imi ka wax ka dhigay meesha meelaan waxba walba oo cidba ku nooleyn laakiin dadka reer bariga marka la sheekaysato waxay u haystaan in de awdal iyo iyagu qoy inta ma garasa maro jixi hargeysa uu ay wax qaataan iyo barbara sama fahmin aan waxyaabaha ku tuhmayaan waxa kamida marka la eego de waqtiyadii hore ee magaranaysa dawladdii hore ama ha ahaatii siyaasad barnaamij wixii ka horreeyay dewey noognahay meeshan maxaa raadayay iska daawada dhismayde dhaqtarna ma ilaheen isbitaal ma ilaheen caafimaad ma ilaheen waxa ma ilaheen maanta laakiin waxa arkaysaa in wadooyinka dhisan yihiin oo deemarka degista ka timaado waxaad u soconaysaa waxaan saacad ahayn ay u soconaysaa ilaa iyo magaraysa Boorame waxa weeyaan iska daa in Boorame isbitaal ay ka sameeyaan xaafad kasta reer kasta ay magaraysa u leeyahay isbitaal reer kasta jilib kasta isbitaalkaas waa kii reer balbal goornaya waxbarashada markay noqoto de jaamacadaha ka dhisan Soomaaliland tii ugu wanaagsanayd gobolkeena ka dhisan tahay waa markay nu deynagu runtaas ku sheegayno aan waxa kale oo jira aan maxaa dhahdayay marka la eego horto awdal de gobolada kale Soomaaliland u bakamid tahay wax gaar oo iyada dhibaato gaar oo haysato oo loona karo maanta maxaa dhahdayay way haysataa anuu arkayo laakiin cabashooyinka faraha badan le gobolada kale ka jira iyadana way ka jiraan wax masiba gaar oo iyo ku habsatay aanu markayo waxaan u arkaaba inay tahay meel degan oo dad karaamo leh ku nool yihiin oo maxaa dhahdayay de la qabto uu magaranaysa duruufaha jira ee maxaa dhahdayay
maxaa raaday dadka kale tan aad tidi waa la haystaa oo cumar aan ugu yar jawaabo isaga isagu wuxuu dhorta waa lan haystaaba oo taasi daniyo waxa weeyaan horta waa naaqusnimaan aan u arkaa oo qofka hadduu dee dhulka isagu isdhigo waxay noqonaysaa dee maxaa raaday dee halkaas bitima dee unbaad magaraysaa unbaad noqonaysaa qof qowlu jeed baan la qabsan karin iska daa meel kale dagaalo way ka dhaceen dhulka oo way jireen oo de maxaa raaday waynu ogeyno waynu u joognay laakiin maxaa raaday soomaali oo dhan baa islaysay masiibooyin badan baa ka dhacay khaladaad badan wuu dhacay laakiin dee in heshiis la galay oo boorama la fadhiistay oo burca la fadhiistay oo dadki isku yimaadeen oo layidhi inoo kala doorada inaynu weligeen ba islayno oo aynu dee dagaalkaasun ku jirno iyo inaynu heshiino oo aynu dee wax wada qabsano inay taasi dhacday waad ogtihiin dee inay rag waaweyn baynu nahay oo de kollegi shalay bay hayd oo waxaan imay ahayn dagaalkii labaad adduunka shalay bay hayd waynu wada intanaynu leekayn waynu wada joognay marka horta heshiista way dhaceen maxaa rada waa laga heshiiyey wax badan wax badan waa la kala qortay waxba aynu wada dhisanaa la yidhi waa la wada dhistay inay maanta jiraan siyaasiyiin reer awdala oo la dhaliili karo oo aan wax badan qabanin taa waan isku raacsannahay inuu jiro waxoogay ma garanaysaa musuq maasiqii oo uu dhulka baahsan yahayna taan waan isku raacsannahay laakiin anigu ma aaminsani inay tahay somalilan meel ma garanaysaa baabaaday gaar ahaan awdal inay tahay meel aan lagu noolaan karin meel ma garanaysaa cashuurteeda la cuno meel mid baan ku raacsanahay brofeseerka tan uu yidhi s d f masaariicdaasoo kale waan kugu raacsanahay brofeseere oo kaalmaha ay ka heleen magaranaysa gobolada kale awda lagama siin taasoo kale waan kugu raacsanahay agree with you waayo wax weeyaan laakiin waa wax la sixi karo anu khalad kasta oo jira maanta somalilan ama awda dhibaatooyin kasta oo haysta waxaan aaminsanahay inay yihiin wax la sixi karo oo dee magaranaysa laga fadhiisan karo oo la xalin karo waayo masiibooyinka ka dhacay iyo dhibaatooyinka dhulkeena ka dhacay markaad eegto kuwa waxaa jira ka waaweyn oo la xalin dhibaatooyin ka waaweyn magaranaysa mashaariicda yar aynu ka hadlayno iyo cashuurahan oo la xaliyey baa jira oo dee waxweyaan goobjoog baynu ahayn tanna waa la xalin karaa oo waxaan aaminsanahay inay maalinba dee talaabo tahay soddonkaa sanee somalilan joogto adiga arkaya gobollo badan oo toddoba sanuu haystay siinaayo haddana maalin dhaweed waa tii lalahaa burco ambalas male ma waxaan odhan karnaa burcu u miisay wax ma waxaynu odhan karnaa reerkoodiibu u miisay ma waxaynu odhan karaa maxaaday waxbay wax weyaan cabashadaasi gobol kasta way ka jirtaa dhibaatooyinka noocaasi gobolladoo dhan bay ka jiraan laakiin anu waxaan aaminsanahay gobolkeena awdal inay ammaankeedu sugan yahay xaaladu iska wanaagsan tahayjanna kuma jirto ma odhan karo dee waxbaynu dheernay dadka laakiin waxaan aaminsanahay in waxbarashadu okay tahay caafimaadku okay yahay wadooyinkii qabyada ahaa ee awal aan laysku talaam jirin la dhisay briishadii camuudyo ee ardayda dhibaatooyinka haysta in la dhisay in maalinba in yar la samaynayo oo maalinba dee horumar jiro oo wax la socsocdo oo wax la dhaqdhaqaajinayo anugu arrintaas waan aaminsanahay xamar bay noqotay iyo muqdisho deniyow sabab aan maanta anigu aan soomaaliya way kala tagtay marka runta ka hadlayno dad waaweyn baynu nahay oo maanta dee cero leh soomaaliya maanta way kala tagtay umalayn maayo inay soomaaliya isku soo noqonayso waxa wanaagsan in nin waliba halkii uu ilaahay ka beeray dadkiisa inuu iimaansado mid kalena waan kuugu darayaa brofeseere an waxaan aaminsanahay dadka maanta wax qabsaday reer somalilan gaar ahaan reer awdal baa idhaahday waa dadkii somalilanta iimaansaday waa dadkii somalilanta joogay waa dadkii ka bilaabay somalilanta inay demagarasaa halkaa wax ku qabsadaan waa dadkii maanta dadka wax qabsaday waa dadka dadkii kale ee laakiin somalilanta iska ururinaya soddonkaan sano waa dadka dee weli ka qaylinaya qurba ee aan magaranaysa wax alla waxay qabsadeen aanay jirin welina cabashada u sheeganaya marka wax weeyaan meelaha qaar reeraha qaar baynu ayaynu ku yara dacayeena dee waa lalaabin ba tirahaan innagii lafteena waxaad arkaysaa inaynu cabasho uun had iyo jeer aynu la soo taaganahay anu waxaan aaminsanahay haddii aynu magaranaysa doonayno inaynu dadkan wax la qaybsano waxaa fiican inaynu sidii dee magaranaysaa aynu dalkeenii aynu joogno oo aynu maxaa ahay dadkeenii wax la qaybsanayno o kale aynu u dhaqanno iyo inaan u dhaqmin si dee magaranaysaa aynu ama layna haysto oo kale ama dee xamar oo kale aynu dee magaranaysaa had iyo jeer xoogga saarayno shaqo xamar naga taala ma jirto dadkeenu halkanuu degan yahay halkanuu ilaahay naga beeray halkanaynu leenahay halkanaynu wax ka qabsan karnaa cumar qodobka labaad baan ugelayna muddaan ku jirna haddaad wax ku darayso cumar soo gal saan yar baan ku daray somaali horta uu maadsan yahay qodobta fikirka qof kasta fikirkiisa xor buu yahay oo uu ka hadlo waa fiican tahay laakiin yar uma raba inaan ku daro oon ku xoojiyo mataqaanaa somaali wuxuu ihi somalilan baynu nahay waynu nahay dhulkii dambe waa degaan baynu ku nahay laakiin somalilan waxma wada laha marka xaqiiq laga hadlayo somalilan waxma wada laha haddii somalilan wax wada leedahay dadka reer awdal habeen iyo maalinba may cawdeen oo walaa oday walaa siyaasi
مرنا ولا عبنا يا عمي كينا ولا أكثرين ضد الباك لا تميو يعني لما ضدكم يا عودين أو أنا ألك شو أقول بتشوقي ما كمان هذين ده دي ما نسمع ولا عبنا شو حليك كرا أنا وأنا كلها مثلا عمر أنا صدق صار واحد حليك كرا كلها هاي ولا هذي سمع له ولا صدق صار واحد الحليم وهاي ما أنت الحليم يا صدق صار يسوس عد سمع له المهي صدق صار ده شيء ما أنت وين مسجل عروتي سمع عرو رسيله waa weeyaan wax sadon sano lagu xalin waayay umaleen maay in dib loo xalinayo Soomaaliya wala kala yeeshay oo meel kale leeyahay hadii Soomaaliland hadii xamar waxba naga galin Cabdi Haashi oo xamar jooga Muuse Biixi oo Hargeysa madaxweyne ka xamar kama hadleen arimaha xamar yaala kama sheekeyeen oo ma yiraahdeen anaga Muuse Cabdi Haashi nagu matala Muuse Biixi madaxweynaha sayiri Muuse Biixi madaxweynaha sheeganaya ayaa waxa uu yiri Soomaaliya waxa nagu matala Cabdi Haashi ما يرادين دي نين غوستي نين غوستي سامي راح حفلة حمر لقمة قبتي نادي بتقانا عادي سومالي أنا بجوتو أتذكر روقي قحوة ليهم هذا أنا حمر ألكن شو أي حفلة ده أبى لها محنو أبى بقول وياي حفلة سومالي وياي أنا أبى بقول ويتين مو أبى بقول وأنا ألكن شو سومالي لا بان لا دعاء كي معناه والموسى ضد بكون مثلا وأنا سومالي ولا أقول نقول يا أنا وحنا مثلا هاي غير أوضل قبل بليهم حبا الله شجع دتك دتك وتسير أوضل حبا الله شجع وأطول بنقول إن دسانو شجع أنا aqoonyanku waa tool aalad lagu adeegto wax weyn maanta la mid ka hadal cunur hadii Soomaaliya ugu noqdo macid ba kaaga dheereeyaysa taalafteeda hadii Muuse Ceebka kugu sito maxaa qabsan kartaa adoo gobolkaaga xor u ah oo siyaasigaagu miyaanu fiction lahayn eeg adduunyada heshiis wala gala waxa tii heshiis wala gala wala gala 91 heshiis wala gala qasab buu aha waan ognahay wixii ka dhacay Suudaan Saleeman oo ma taqaanaa oo Suudaankeena waa la xiray wixii 91 isugu socday eegada ومدني حقائق لا تكبر تلين هذا هذين حقائق هذا اللون كذا كين ده سكده تبنو ميل مقارنة ولكن أنا كهذا هذا الريال تيجي جرون كيالا سومالي لان ماها ميل أس أس كيدو يون محمد كلا بيلو كيدو وحلالي هي ماها هذين الحلالي لها سومالي لان سومالي هذا حكومة الحين هرجيت على حكومة سومالي لكن إن يربى ترى هذا دلك ماشى قاعد تكويس تا عد كلا أمور قلا وتا حمر كهذا لسا موسى حمر كهذا ليانكوري إم سا حمر يا حمر كذا الحرا كم يا هرجيت على حرا كم يا بورا ما لقوا حرا hal geysan waxa marna wax laga sheekay waxa weeyaan waxa argagixiska yaala argagixiska laga hadla marka waxa leenahay gobolkeena waanu madax banaanan karnaa xurbeynu noqon karnaa gobolkeena aan waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxa 18 gobol weey 18 gobol gobol kastaaba waa inuu calankiisa la tago meesha umada Soomaaliya waa calanka Soomaaliya dadka reer awdal ee federaalku hadday reer awdal federaal qaataan gobolkooga soo madax banaanaan waxa maanta uu Soomaali sheegay ee jaamacad la dhisay ee iskuul la dhisay dad baa dhistay cilka la marin laha حتى هديحتا قبل كا هديحتا إسبال لان تو إتهامي الحلالة أو أي حلال وضع عدالة كتيرتو وحا ما أنت لقى هذيل لقى ما هذيل عير كي مر لهيدو سوال يدا حكم لهيد لكن لما ربا إن سوال لقى نقطة لما ربا وحال ربا إن سوال تذكر يقول صلى الله عليه وسلم عشور تود الله عنه وحنا حسوسا أني لا دكتور تاني واو حوري مر لقى رئيسنا يا واو حوري برجي مر برجي الحلال لقى رئيسنا واو حوري إن وحنا كك عنا يقول لا يرتو أفانا وحنا كك عنا يعني عاشورتي هقول لك قالي أيار رك قوتهم بابور مدشك قوتهم أو قريه مدشك قرده سنيات ما أنت عاشورتي رأي أوضل وح قريه لك قرده سابورع وح لك قرده سهر جيسا لك قرده سقريه وده وح عاشورتي رأي أوضل لك قالي شعبك رأي أوضل عاشورتو مقشو هذا حفيز كده ولده هو سير مقالة بور ما تكتو قشي كيالا ما لي ما تجي عاشورتو بحني إلى هاي وجوه دس كيالا وح نقولي وني أنت صار العقد قادر حتى حفيز كده miyad garan weydiin in xafiiska ka samaday bisad ka hagaajisan yahay taas iyo kharash taale markaa de sonay kula cashuurta waa la leeyahay dad leeyahay weeyaan waa golaha deegaanka ee boora mamaha golaha deegaanka ee boora bisowina iyagu waxa shaqo ku jira sonay kula golaha deegaanka ee boora ma wuxuu haystaa in Hargeysa laga bedelayo anigu maalin baa waxa dhacday aan ugu yara dhug dhugdo maalin baa waxa tagay magaalada dib xidiin ugu sameystay maaha Umarow ee waxyaabaha aan ka dhaxlay raayaha waxyaabaha jira dadkeenu hadii maamulka deegaanka ee boora ma ayagu deeyay xashiis iska qaadi waayaan macnihii maaha reer Soomaaliland ta kale ama magaranaysa Hargeysa wax sameeyay maaha waxaan waxaan ku soo wada wax weey walaal wax weey hadii ninkan uu aaminsan yahay ba ninka siyaasiga Hargeysa jooga iyo ka boora ma jooga ama xil dhawaan deegaan ha noqdo wuxuu aaminsan yahay in Hargeysa dooratay لأنه هذا ما بدلنا إنكو، إيه وحويان، وكم رأسنا هذا من السياسيين ترى سومالي الآن، واللي بكو رجال أو ضل ما هكو اللي ده أو وح كرجرنا يأو وح قمنا يأو وما ديو أديك ما هذا لذي، وإنه بدلنا أو أما جرنا سعدت وح كرجرنا يأو إنه ماشك هنو، تاسوا ديفرن كيس ولا له، وحويان وين شعرنا هنو قول كانوا قروح بدنا هذا أو إنتم كسي بتو، لكن ده هي سهلة كانوا، لكن قد يد سومالي الآن يو، سومالي عمر ضد ياسين نجد باهين ما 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 ما
siyaasadu waxa leedahay waxa leedahay ida dadka xagta siyaasadu dhaqaalaha iyada keenta arrimaha bulshada istimaaciga waxa iyada dhista hadii ayna hadaf siyaasadeed ree awda lahayn oo hadaf goodu noqdo uu ku xidhan yahay siyaasi maanta ninka xildhibaanka ordaya waxa aaminsan yahay inuu ku xidhan yahay nin reerkaasi ah oo leeyahay anigu taageer aan ka haystaa ninkaas oo reerkaas aan taageer ka haystaa muusan taageer haystaa hebel baan taageer ka haystaa marka wuxuu haystaa inuu ninkaasi meesha geynayo marka nin isla u fikiraya ummadani meel uma soo geynayo meelna ma geynayo afgaarta waa xamaas waa tan horoga hadlay afgaarta isla waa tan waxaan ka samayn hawl al umar oo qof jilaysan oo jilaan qodobkan waynu ka gudbeynaa دكتور عبد الرحيم واتصوف فكان سبب وحبا كوارس وها برتا سندورين يروح برتا سمال وح كعذر دارني هرتو بروفيسور مي هي مسكين ياهي بروفيسور مي قالوا كاو كعذر دارني يا سمالو لما كن يا فري طبعا أنا وح عنك فري دنتل يلاب أو دنتلا أو كوميرشيالا شغالة جانب الجيم إيشا عدد موسى قرب جوج ويني معناه إسلام إني كان وضيع ملا قربها وبيجي بهلا meeshaas koobiya oo nin reer awdal intuu qaado ka faa'iido lama ogola ma sheegin dadka deeg qaatay liisan qof kale siiyay liisan oo weliba sheer lagu leeyahay ma sheegin laakiin qof as individual jaamacadda hoon afriik booro maxaa keenay ma taqa xaggay soo kasoo cararta hergeysa laga furay markii horeysay faracdiila kusoo baxsatay waa la dhacayba marka waan isla fahno heshiis baa la galay saddex qodob heshiis lagu galay waa runta waxaa la galay dadku inay isdhex maraan ganacsiga isla dhex maraan ammaanna la isasiiyo laakiin ree awdal waa lagu dhacay mana rabaa raggii wax dhacay inay wax soo ceshaan cabasha eg ree awdal waxaa lagu cabsiyaa waad cabataan markasta war lama cabane rub weeye waxa la isku sheegaya ilaahay markuu na gaadhsiina gacanba wax kaga qabanan waa xaqiiqda jirta meesha laakiinse waxa weeyaan waxaa la odhanaya waa cabanaysa war cabasha la yidhaha ma jirto laakiin meesha wax yaalo weeyaan war meeshan adeerda roob ilaahay uu keenay oo lacag dad gaaro mudiin system baa wax lagu dhacaya systemka odhan maayo dee ninka meeshay ku jira hadharka odhan maayo laakiin waxa weeyaan qofkan aaminsan meesha land eeg hadda yunoo ka dhigin janno janno maa anaa kula taagan annagii ka furneen lacagtayda hantiida gelinay baa banaankana laga midi macdal waxaa ka hadlaysaaba cid kalebaad ka hadlaysaa marka waaqaca laga jiro ee laga hadlaya wax oo kujiro guteen iyo waxan maa somaali waa soo taabanay gacantaa saa soo saarnay meeshaa sheegaysa halka madaan ku daro horta eeg dad badan way ka faa'iideen adduunkan maxaa dhahdaayey dad meel kastood joogto dadka qaarna way ugu jirtaa qaarna way ka jajaban tahay maraykanka aad joogto iyo kanadada dad ay waxaa jira ay ka jajaban tahay oo soomaaliya oo haddana waqti hore yimiday iyo qaar ay ugu jirto imika soo galay waxa weeyaan dadka ilaahay baa magaranaysa arsaaqada bixiya qofna waxba kuma siinayo kuma odhanayo ho waxaan qabsa wixii aad adugu qabsatoun baad horta leedahay adigu haddii aad magaranaysa ku yara khasaartay business aad turtay ama rag ay rag online ku iibiyaa jira maanta magaalada boorame oo annagoo halkan joognaa ayaa waxaa jira dukaamo aanu online kaga iibsanay boorame magaranaysa iska daa inay kaaga iibiyaan tafaariiqe gaadha heer ay online ku iibiyaan soo maad fahmin marka dad walaal ka faa'iiday baa jira oo ka dhergay oo dhallinyaraa oo lacaga haysta oo intii somaliland joogtay uun ka dhergay oon meel kalena tegin lacag meel kale kasoo gashana aanay jirin ee shaqaystay marka an waxaan aaminsanahay inay dadka qaar ay de ka faa'iideen de way jiraan qaar ba garanaysaa de ay maxaa ladaaye ka jajabtayna taasina waa laynala qabaa maaha wax baasomaali maaha waxa eeg kuma lihi macnaha khasaara ku yimid kuma lihi aanu qodobka eeg si fiican u fahm somaalo wuxuu markuu skill yahay skill from skill uu ka bilaabmayo uu xirfad yahay ama wax weyan wax la bartay yahay ma khasaaro horta everywhere adduunkaad tegtina waa xifrada waad ku shaqaynaysaa everywhere adduunkaad jeegti meesha adduunka ku dambeya adaad tegti waa shaqaysanaysaa xirfadii businessaha wuu khasaaraa waayo de suuqa daalac iyo naasil baa ku jira ama waxaa ku jira de ma garanaysaa dhaqaalaha kacaya degay ma garanaysa waa badeecadoo kugu fadhiisan karta qodobkan kaala hadlan si toosan kugu dul istaagaya warshaar dowladeed baa laisku dhacaa si fiicandadka waa inasaa fahmaan shaar dowladeed baa laisku dhacaa marka aniga ii sheegi mays odhan mes meesha waad ku khasaar yes haddaa iska kacdo oo mehera tahay dukaana furon timir miisay ama sukara miismiisay ha waa suuran kale laakiin skill khasaaro ma galo qodobka ha qaado anugu ma aaminsani inaad leedahay waxaad ka dhigaysaa imaga in reer awdal la taargeetgarinayo kale saad u hadlayso ama hargeysaha joogaan ama boorama ha joogaan ama sayil ha joogaan anugu maan arag dad
gaar loo ugaarsanayad ka dhigaysa oo macnaha wixii iyagu inaan kor u kacaan la diidayo business bay kuleeyihiin, boqolaal bakhaar bay kuleeyihiin, boqolaal fooq bay kuleeyihin, boqolaal hudheel bay kuleeyihiin, cid ma garanaysa iyaga gaar u raadsanaysa ma jirto. Kugeli weydeenaaderma aaminsaninaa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 a
نين شهر دولة الحرم باكو دعية وأنا بدن سوالف وأنا أكتب ده فيها لغة هي أو كهاللي عليه وتعريفه ده محن كرادي لغة دكمة لغة هي أيه دكمة محن كرادي بربرة ويكل الدوين تها إذا صار ده حيسا وأنا هو هذا قف عدين كنا وهم ويانو ثوان تبقي للفت ده بقول جربا مغليه ودفك كعبنا يانو إليهين لغة هي السنة لغة عشورة ثنا كبدن ويبس ورد جمعه ورد تعريفه عمره تعريفات دي بس هون دي جنبه وتها تعريفات دي بربرة تعريفات ده لقوا عشورة حنكرة يعني حنكرة يعني لقينا وتها تسير على لقوا عشورة وتها تلقوا عشورة ما تغنايم حنكرة يعني قبل وتهس إيه كده وتها وتي هو شيء جنب مشروع إيه مشروع مشاريع سو لو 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 شقية وين دك ماذا قبل أنت بحاجة 70% قاعدها أوضة لا 5% كسر أوضة قاعدته نيك برا صعب كأحنا ولي بس كده واحد كله وإن بدل ما أنا تنيك لوجه رماح هو هنيك ترى تعرف تك شيء جري قبل كأوضة أيدي ree awdalo siyaasiin tiini way din gabtay ee ashuurtiini wixii la dhisiyay xataa halkii salaagu cunaa buuri waa ninkii sheegay buu ahaa idiba taa jabta kale waa ramaah ilaahay ramaah waaweyn gobolka soo maray oo taqaada gobolka ay xaqiisuu ma qayahay in umar iyo abdirahiin iyo somali waqti badan ba ku jirnay qodob bay noo haraas ka soo gunaanando dooddan way si socon doontaa ninkii doonayo inuu qayb ka noqdo in qodobkan u gudbay waxa weeyaan kaalinta dhalinyarada in dhalinyar imika saddexdeen rag dhalinyarada tihiin qurbahaadna ku nooshiin in kaalinta dhalinyarada mahigaanka ka badan wadanka gudhiisa joogta in badan dhalinyaro imika waxay u ordeeyeen xilibaano deegan iyo mid sare oo gala sare u ordeeyeen kaalinta dhalinyarada cabashadan imika aad sheegaysan iyo waxaan la qabtay kulli dhalinyarada qayb ay ka tahay maxaa marka diiday dhalinyaradu inay inta soo baxaan ee iyagu hagaajiyaan dhulkooga bulicdiisa quruxdiisa anshuurahan la qaadaya dib u soo celiyaan mudaharaad ay sameeyaan wixii qalada saxaan maxaa diidan abdirahiin ku soo dhawow maashaallah horta waxa weeyaan qodobkaasi waa qodob aad u muhiima oo u baahannayna aad loo iftiimiyo dhalinyarta waxa hagaasiyey ama curyaamiyey ama gumeeyey waa ninka ka weyn waxbaanad uruhayn sagaashkii waxaan ku heshiinay maad ogtahay oo been laga sheegayo cad sida hadda socoto oo kaleba been cad laga sheegayo walama jahabaabinayo fikirkii iyo fishinkii uu lahaa dhalinyarta waxaa kow ka ah aqoos waxaad haysataa jaamacad nabad baad haysataa adu maada hadli kara haduu si yar dheereeyana sida dee ma garanaysaa ruush iyo rag iraay waa la xidhayaa moogtu wax weeyaan rumaan maa la odhan jiray 5-4 cisho rumaan oo jeelka hoosa oo xalaalayna lagu xalaalaynaya inuu laan aamino marka dhalinyarta waxa diidan markaa si gaara ula sheekaysatid way wada ooyayaan real waayo waxay waayeen fagaare ay ku soo bandhigaan fikirkooga xor ah ay kula tartamaan keyrku marka waxa weeyaan dhalinyarta ta aad u curyaamisa waa ragga siyaasiyiinta ugu horeysa odayaasha ku xiga ee ragga ka horeeya waayo u fiirso hadda markaad arsi siyaasadda meesha dhexe waa qor isku dhiib ninka siiraanye la yidhaahdo iska daadaday wax dhulkii hantida ee gobolka lagu lahaabo ayay rag maxay mareexaan adeer buu habaan umalaynaya ninkaas ayaa iibsaday oo weliba bidheer u riday dhexdooda gada gursiba ku dheer riday soo kala badiya waa dhulkii oo hantida guud ahay anyway
xisbi baa la keenay siyaasadda maxay baa la keenay maanta wax kanafayeenka ka yaraa fayeenka waayga muuse biixi baa la keenay yacni boqol nooc oo noocaasaa la soo ciyaarsiiyey gobolka kii oo maalintiina cigaal qabsaday dabada qabsaday siyaasadda ilaa maanta ku fadhiya oo ugu weyn yahay suleex madar dama garad marka yacni waaqac yaala waa waaqaca inaan ciradaydan aan ku hogaa macnaha been aan ugu sheego ama wax weyn aan ku gumeeyey ninkayga yarna dee aanay beri nusqaan igu tahay waa inay ninkii sii cagaha qabtay marka waxaa ku sheegayaa ay wax weeyaan dhalintu waxay usoo bixi kari lahday waa dhalin afka lahayo waqtigeygana way imanaysaa inay soo bandhigaan waxay aamsan yihiin waad maadsan tahay mudane soomaale ee kaalinta dhallinyarada ood in badan adiga qudhaada ka mid tahay qolbojoog iyo qolqoljoog cabasho badan baa jirto dhaliil badan baa jirta maxay dhallinyaradu kaalintooda usoo bixin laayihiin soo dhagow okay waad maadsan tahay faysal horta niyow markii hore iyo imikaba kala duwan yihiin oo waxaad moodaa dhallinyaradii maanta inay aad wax badan u fahmeen sida keliya ee wax loo bedeli karana waxay ogaadeen inay tahay inaad ka qayb qaadato ma garanaysaa dee maxaa dhahdaayay awoodaha dee somaliland ama ha ahaato baarlamanka ama ha ahaato xukuumadda marka waxaan yar dareensanahay in imika isbedel ku yimiday dhallinyaradii gobolka awdal oo ay aad u danaynayaan inay siyaasaddii maxaa dhahday somaliland ay dee maxaa dhahdaayay ay kusoo biiraan oo saaxadda soo galaan waana sida saxda ina waa sidaa saasa wax lagu bedeli karaa laguma bedeli karo inaad dibadda ka ahaato siyaasaddii somaliland haddana aad tiraahid waa in wax la bedelo taasi ma shaqaynayso waayo waxaad tahay un markaa qof dibaddii doonaya inuu magaranaysaa ka joogo wax kastana inay hagaagaan doonaya marka wax labada waxa fiican sidan imika ay wax wadaan baa wanaagsan labada sana saxa sidii hore waxoogay waxaad yar moodaysay de inaanay macno badan samaynayn marka imika inay dhallinyaro badan sharaxeen inay dhallinyaro badan magaranaysaa doonayaan inay xukuumadda kusoo biiraan inay dhallinyaro badan doonayaan inay ururo badan sameeyeen oo maanta waxaad dareemaysaa boorame lafteeda dhallinyaro badan baa dee jaaritiyayar sameeyey oo maxaadhahay ururo yar sameeyey oo maambilicdii magaalada ha ahaato ama ha ahaato dadka oo la caawiyo ama ha ahaato maxaa dhahdaayay dee waxyaaba badan oo runtii ay qabteen oo la taaban karaa way jiraan dee sharaxaadii markay noqotona maanta waatan doorashadii dakobisdoka dhacaysaaba aad bay u badan yahin dhallinyarta sharaxday weliba kuwii anugu aan lahaa maxaa dhahdaayay wallaahi dee way hadli karaan waxbay bedeli karaan dadka dee maxaa dhahdaayay dee way usoo goyn karaanba cadkii awdal ayaad moodaaba inay maanta ay ka mid noqonayaan magaranaysaa baarlamaankan cusub waan u ducaynaynaa insha allah ilaahay khayr nooga dhigo oo inay usoo baxaan oo dee magaranaysaa ay door gobolka wax badan ka bedelaan waan aaminsanahay laakiin markii hore somehow dee way hadlayeen runtii laakiin maxaa dhahdaayay dee wax badan lagama dhegeysanayn sababtuna wax kale ma aha oo dee had iyo jeer hadalkaagu wuxuu fiicnaanaya ama uu wanaagsan yahay markaad dee meesha wax laga qabanayaad joogto marka taasaa keentay maanta inay ku dhiiradaan waanan ugu hambalyeynaya anigu waana jecelahay inay dhallinyaradu ka qayb qaataan siyaasadda somaliland waa sida keliya ee aad magaranaysaa cabashadaada iyo tabashadaada iyo wixii aad isleedahay dee magaranaysaa uu ka dhimaya gobolka aad ku heli karto waanay fiican yihiin imika aad baad umaadsantaha mudan soomaale cumar ayaan u yeedhayaa cumar imika waxaad moodaa dhallinyaradii reer awdal xoogoogii inay rag qurbajoogo badan baa noqday hoggaankii maxaa layihahdaa nabadgelyada meelo badan wakiiladii golihii deegaanka ayay aad ugu tartamayaan maxaa isbedelay aragtidii dhallinyartaasi maxaa bedelay baad isleedahay maxaa ay kaga duwan yihiin doorashooyinkii hore tan imika soo socoto waad maadsan tahay faysal kulleytaba waxaan isleeyahay un kulley markaad eegto waqtigii hore dhallinyartu mataqaanaa ay hawsha ay bannaanka ka joogeen had iyo jeer dhallinyartu waa waxa weeyaan waa mustaqbalka ummaddu waa dhallinyarta weye waxay arkayeen mustaqbalkoogii oo cid kale gacanta ku hayso yacni ninku mustaqbalkiisii uu marti inuu ka noqdo oo wixii uu lahaa inuu cid kale daba fadhiisto ayay arkeen dhallinyartii in badanna way ka hadleen way ka hadli jireen iyagoo gudaha jooga iyagoo leh war annagaa sistanka baaba ka mid nahayba laakiin waxaasaan qabnaa laakiin lama dhegaysan laakiin shacab dhallinyarta reer awdal lama dhegaysanin in badan bay hadleen maaha mar maaha laba maaha saddex maaha kuwaan kun bay hadlayeen oy lahaayeen war waxani waxay u baahan tahay in dhulka la dhigo oo la dhegaysto waa la dhegaysan waaye laakiin maanta waxay yidhaheen bal adakaba mid noqda saan isleehayda anigu waxay dhahen bal waxaan baata ka mid noqda baladgunta taabta marka rag badan baa maanta yaa tijaab ahaan u galay meesha oo raba inay gunta soo taabtaan waxaa meesha ka jira midida daabkeeda ani waxaan aaminsanaha dee horta waxaweyan qofku haduu meesha galo oo uu gunta soo taabto markaasuu qofku wax ogaan karaa lakiin hadda wa ogyihiin oo realitiga way ogyihiin waxa meesha ka jira inaan wax la wada lahay ilahin ula jirin
waayo saddex nin oo ilmaadeero baa qortay shaqaala qoronaya imika waa shaqaala la qoronayo laakiin shaqaalaha la qoronayo haddii ay gunta galaan waxbay ka bedeli karaan hadday la yimaadaan karti la yimaadaan hadday la yimaadaan mataqaanaay afkaar la yimaadaan oo siyaasad cad la yimaadaan waxbay bedeli karaan adduunku hal qof shaqsi wax bedela shaqsiba adduunku wax ka bedeli karaa laakiin haddii ay noqdaan inay shaqo tagaan iyaguna oo ay mataqaana dee kuwii hore waxa ma dhaamayaan laakiin waxaan sidaahay anigu maanta inay dhalinyartaasi noqdaan kuwa ummadani iftiin u noqda oo wax ka bedela wixii systemkii meesha ka jiray oo meeshaasa samaala sheegay haddii golahii ka doodaan ilaan maanta kulli dadkii meesha way degan yihiin way kamid bay yihiin way joogaan marka inay maanta wixii ay gunta taabtaan bay rabaan maas leeyahay anigu marka waanan isleeyahay hadday wax la yimaadaan way bedeli karaan wax okay way yahay waad maadsantiin daawade ayaan hal mar siinayaa barnaamijku soo guraan doonaa Ilyas Hadaawi soo dhawo wixii arrin iyo talo fadlan adigoo maadsan waa maadsan tahay in Faisal iyo aad baan kusoo wacay dhegeystayaasha shacabka iyo raga kale ee maaragtay jooga mambarkaba aad baan salaamayaa doctorka ugu horeeya dhammaantiin waa salaamay horta hadalka waxaa dhameeyey labadiina kale doctorka iyo retina labada nin baa dhameeyey hadalka horta ninkaas reer buurama oo afkii musabixi iyo ku hadlaya afkii maaragtay Ilyas adigoon qof fadlan taagin adigoo maadsan fakirkaaga aragtidaada soo gudbi okay ninkaasi fikirkiisi buu hadlay horta ninkaasi fikirkiisi buu hadlay bulshooyinta reer awdal ilaa gabiir looyo haddana oo caawa ku sugan gudaha iyo dibaddana ma mateli karo oo waan suugnahay waxaan ku weydiiyey soddon sannadood somaliland baa sacadka loo garaacayay adiguna kamid baad ahayd maxaad ummadda u haysaa somaliland maanta ictiraafkeedu iyagu waa la ogyahay meeshay galayaan iyo meeshay marayaan adiga dadka aad u hadlayso reer booraba maanta maxaad u haysaa oo fikira oo awood ah oo dariis ka dhicin karta waa kow waa ninka reer boorama ee meesha ka hadlaya waa laba maalin kasta waxaa la sheegaa maaragtay iyo heshiis baan la galnay iyo reer boorama sidana iyo maxay adiga ahaan iyo naftaada iyo dadka aad u hadlayso oo reer boorama ahoo adiga kula mida mabda ah inta shacabka kama hadlayo maxaa idiin qarsoon oo meel ah oo ummaddan reer awdal oo ugu dambeysay oo maanta leeyahay waa la beegalayaa doorashada waxaa la idigu yiri kusoo fadhiista 13 xildhibaan baa muuse biixi iyo sacad muuse idii siiyeen maxaa dan oho ugu talagalan 13 xildhibaan oo aad ugu horeysa ku jiray maxaa u haysaan dad reer awdal ummadda madaxeedii gadiidbursii baa ku taagan tiini oo boorama waxay noqotay madaxeed gadiidbursi qof kastaaba inuu madaxa ka xanuunsada annaga xanuun baa nahaya ka boorama jooga xanuun baa haya xanuunkaasi waxa keenaya kow qofka bini aadanka oo sidaan u hadlaya maxaa u haysaan ummadda waa 13 xildhibaan baa lagu yiri kama hadli kartid ciddii doonaya la keeni karaa maxaa ummadda u haysaa marka walaal waayahay aad baad u maadsan tahay Ilyas su-aashaada qiimaha leh soomaali ayay ku socotaa su-aashaa soomaali waad maqlay soo dhawow horta niow waatay mujaahidkaasi xaq buu leeyay de wuxuu doonu i weydiin karaa anigu horta xukuumadda muusena kama tirsani ma yihiin nin dowladda dee ku xidhanna runtii laakiin waxaan ahay anigu dee nin maxaa dhahdaayey muwaadin reer somalilana sidaadaasoo kale unbaan ahay sidiinaasoo kale unbaan ahay waxaan aaminsanahay horta in ay jiraan corruption inuu jiro waan aaminsanahay oo dee markaad egta dowladda siiraay oo kale musuqmaasuq fara badan baa jiray oo ama ha ahaato xirsi iyo wasiiradii markaa meesha joogay dhul badan baa la boobay sidaa uu dee sheegay magaranka saaxiibkay hanti badan baa la boobay markaa taasi dee maxaa dhahay koox bay haayeen qawlisitaa oo dee wax boobaya meel kastana way ka jiraan oo maxaa dhahay dowlad kastana way ku jirtaa taasi markaa waxa weeyaan waa arrin aan qurux badnayn oo fool xun oo dhulkeena ka dhacday laakiin markay noqoto anigu shaksiyan markaan shaqsigeega ka hadlayo anigu waxaan aaminsanahay dee maxaa dhahay reer awdal somaliland horta meel u dhaanta inaan jirin baan aaminsanahay tan anigu aaminsana weyaan waayo waa dhulkoodii ninna dhulkiisa meel u dhaanta oo kale oo uu odhan karo niyo wallaahi halkaasaa ii dhaanta dani anu ma arkayo marka sababta anigu aanu leeyahay maxaa dhahday nin waliba inuu dhulkiisa iimaansado oo dhulkeena aynu deganaano oo aynu dhulkeena wax ka qabsano aynu dadkeena wax la qabsano oo aynu ummaddeena aynu dee maxaa dhahdayay u doodno oo wixii ka dhiman aynu raadino oo wixii tabasho ee jira aan laga hadhin taasi waqtu waa wadwata koowaad
way jirtaa inay tabashooyin fara badan jiraan oo weliba dadkeenu aad uga hadleen, laakiin waa la xallin karaa. Runtaan aaminsan waxa waa intay doonto ha qaadato, waqtigay doonto ha qaadato, arrintan waa arrin la dhammayn karo. Waxa weyaan waa Soomaaliland waad ogtihiin oo 30 sannadood bay imika jirtaa. 20-kii sano hore waxa meel walba meesha oo wax iska ahayd meel dee 10-kii sano hore horta dagaalaab iska socday oo dhulku iska rafu haayo qorfo, 10-kii dambena waa tii laswada eryanayey. Imikaad moodaa inay dabada dhulka saartay. Marka wax weyaan socodku wuu gaaban yahay. Maxaan rahay waxaan aaminsanahay in de talaabadu gaaban tahay oo socodku gaaban yahay oo wax badan oo degdeg loo kala goyn lahaa oo loo qaban lahaa in magaalada xogay dadkii socodku iska gaabay, taasina de Afrikaanka oo dhan bay deeniyo uu ka saban tahay oo hadda jeer talaabinka Afrikaanka iska hurdaan oo iska gaaban yihiin. Laakiin waxaan aaminsanahay 13-kan xildhibaan ee uu inankaasi sheegay in ay khalad tahay, taa waan aaminsanahay, waan kugu raacsanahay, waayo maaha inay dee gobolka awood oo dhan la yiraahdo 13 xildhibaan ba baarlamaanka ku jira. Laakiin la dhammayn karaan aaminsanahay, saami qayb sagalna kulley waqti ay noqoto waa laga wada hadli doonaa, lagamana aamusi doono, waana wax la dhammayn karo. Anu taan aaminsanahay waa taa. Marka wax weeyaan inay laakiin dalkaagii iyo dadkaagii iyo bulshadaadii adigoo arkaya demokraasi wixii dhibaatee yaalina aad leedahay waa la xalin karaa. ila haddana dee tiraahid meeshi dee waxa ma yaalaan dadna kuma noola, waa iska dhibaato, waa dambaska. Anu taa ma aaminsani. Marka dadku wax weeyaan waa inay dareemaan inay wax ku bedeli karaan sidan, waa inay sidan imika oo kale dhacaysa in dhalinyaradan lasoo ciyaarsiinayo dee baarlamaanka imanaya dadkan maxaa dhahdayay dadka u doodi kara oo dee cilmi leh oo caqli badan leh oo ummadan wax la qaybsan kara haddii la helo. Anu waxaan aaminsani sheekada inay iska dhammaanayso. Laakiin wax meesha waa meeshaeni wax problem oo kale oo masiibo oo gaar oo haysata gobolka awdalna anu ma arkayo. Waya waad maasanta waan soo gunaanadeena Cabdiraxiim lasinaya kelmad Cabdiraxiim Soomaalo ma raba inay su-aal weydiiyo. Waxaynu ogsoonnahay meesha maamulka ka jiro inay tahay golaha wakiiladu waa 83 xildhibaanna waa ku leedahay 2. Hadda dee hadda weli imika de sheegiba maayo, laakiin sida hadda wax loo wadaa kulley 9 bay kusoo koomaysaa saan anugu aan xogaha nahayo. Intee in leeg ba 83 ay 9 wax ka bedelsomaale soo dhawow maan fahmi su-aasha ku celin. Waxaa ku dhi baarlamaanku tiradiisa waa haysaa, tirada aad ka tahayna waad haysaa. Intee leeg baad wax ka bedeli kartaa maamulka haddaan taada ku raaco? Dee markay noqoto xildhibaanada ay awdal ku leedahay golaha baarlamaanka, waynu isku raacsannahay inay tahay 13-kaasi aanay qurux badnayn. Taa waynu isku raacsannahay. Anigu ma aaminsani inay awdal 13 yeelato, inay ka badanto ayaa wanaagsan. Laakiin dee arrintaasi odayaasheena, salaadiinteena, siyaasiyiinteena iyo da xukuumadda Soomaaliland dhammaan waa laga wada hadlay. Waraaqaha la qoray maxaan idhaahdayay cid aan arrintaa ka hadal oon daraysanayn ma jirto. Marka ina intaa ay ka badato oo ma garanaysaa mustaqbalka dee aan islan ahaanin ayaan anugu rajaynayaa. Anu taasaaabdiraxiin adloo maasuta cumar baanu yeeri cumar waan soo gunaanadeenaa waqtiyada baan ku jirnaa. Kelmadda aad kusoo xiraysa maxay tahay? Waxaan kusoo xidhayaa Faysalow, shacabka reer awdal dhibtaasi haysato dhib baa haysta san aaminsan anigo, jeel bay ku jiraan, cirka u furan bay ku jiraan, dhalinyartooda waa la xidhaa, ninkii ka hadla Soomaalilanta wax ka sheega waa la xidhaa, odaygooda waa la xidhaa. Oo maanta oday sharaf ku dhexlo oo ku dhaadaanaya Soomaaliland ma jirto. Hadduu qadiyadaasi wax ka bedelo jeel baa u yaalla. Oday ka hadlaa ma jiro, siyaasi ka hadli karaa ma jiro. Marka dhalinyar kalesa ma jirto. Mar waxaa dhalinyarta maanta soo baxday, waxaan leeyahay war dhalinyartu waxaa tihiin mustaqbalkii ummaddan idigaa bedeli kara, mustaqbalkiinni baad gacanta ku qabsada, ma aha inaad marti ka noqotaan. Anu waxaan aaminsan sa saan hore u sheegay 3 nin oo ilmaadera iyo shaqaale qoranaya hadda. Markaasaa reer warba wuxuu keenayaa inaan kaygii noogu fiicnaa buu keenaya, kanaan kuu wadnaa ma lasleeyay. Mar waxaan leeyahay waxaas inima anfacayso in layni kiraysto oo aad noqoteen tuul cusub oo iminka ummaddani god ku sii rida ha noqonina. Ummadda inaad wax ka bedeli kartaan, siyaasad aad u jeexi kartaan, aad hagi kartaan ummaddani, dariiq cusub aad marin kartaan la yimaada. Laakiin aan la yimanina kuwii hore meeshay mareen ee ahaa maalinta lagu magacaabo abaad xil qabato inaad reerkiina aamusiso adigu oo tiraahid qof iga daba hadli karaa ma jiro, anaa meesha idiin jooga cid hadli karaa taa, taasi waa inaad meesha ka baxdo. Maalintay dhalinyarta reer awdal meesha yimaadaan, hadday hadalkii ay ku hadli jireen la yimaadaan golaha oo idhaahdaan this is wax naanfacaya maaha,
ري اودا waxaan ima anfaciiso wal waxa aragtay wala maxaan ku raa miisaaniyad ري اودا lagu darayo ma taqaana maxaan ku raayay in lagu darayo deer lagu darayo ama lagu darayo laba maqsin lagu darayo 400 milyan baa lagu darayaa 12 kor doorar lagu darayaa aqliga bilaadanka ma gashay xitaa common sense gacanta diiday wala marinaya halka meel ka la maray leeyahay eri badalo loo marinayo eri badalo ugu jiraan dhaqad hospital ugu jiraan hospital Soomaali wax hospital ka jiray boor hospital kiid boor ma lahayd bay ilaahay ka jiray waxa kale waa private dad ba sameystay dhaqaatiir oo baa private sameystay reer ah sameystay ma aha waxa dawladda dhistay ya hargeysa wasiir Umar hargeysa wasiir hospital kiin ingiriis ku dhisay baa wallahi ka taagan hargeysana inta kale dad baa la waa private waxa laga dhiso haday mch noqoto iyo haday iskuul noqoto iyo haday ceel noqoto iyo haday noqoto maxaan ku leeyahay barkad noqoto ayaa dhisa ilaaba ku dhariyo ma waxa aragto one single project oo gobolka laga fuliyay degmooyinka laga fuliyay aan ka soo jeedno ma jirta oo maanta oran karto degmadaas waxa laga fuliyay waxaan ku sheegayaa wax qurbajoog baa dhisa dadka isku tashaday oo dhista waliba waxa lacag baa loogu daraa ninka wasiirka ee furaya waa inaad gaarigiisa shidaalkiisa jaadkiisa cuntadiisa waa la qabaa maalintaas maamulku wax weeyaan waa meeshan waa maamul baa ka jira system baa ka jira dadka lagu dhaco systemkaasi cid buu shaqeeyaa dad gaar u shaqeeya waad aragtay gobolada bariga waad aragtay haddaan walahaan soo qaadno habar yooni soo cirkaa mara soo kule waxba ceelato intaasoo soo sameeyey assessment oo yidhi ma taqaan hal ceel laga qoday dhulkaa ma jirto xagga intaasoo ceeba laga qoday ceelasha la qodayo dadkaa qodanaya eegada gobolka awdal haddaad aragto ma taqaanaa qurujeed haddaad boon aragto haddaad xariir aragto haddaad tagto ma taqaanaa saylac tagto dadka qurbajoog iyo dadka gudaha isku tarsan wax qabsado oo waxa samaystay dariiqaas sheegaso dowladda maamulka shamaaliland ee ma taqaanaa meesha ka jiray ka taliya guriga morgan waxa uu ku darsaday waxaan gaarin waxaan ku dhacay 10 kilometir buu ku dhisay dariiqaan taa laga sheegiso dariiqa la ilaado dila buurama waxaa lagu dhisay maxaan ku dhacay sanduuqda Somali development fund baa laga dhisay 7 milyan buu ahaa 3 milyan buu ahaa soo halmaalaya ya waa ilaa hadda lagu tarsheegto la ilaada mashruuc waxa la indhi dhisay dila buurama waa sanduuq baa laga dhisay sanduuq baa laga dhisay bariishka sheegaysa leedahay ma taqaanaa waxa laga dhisay buuramiyo iyo cimud buu ku xiraa cashuurtii dadka reer awdal baa laga dhisay muuse biixan cashuurta biixan buuri waxaan ku soo qaaday markii waxa tiri siyaasiyiinta reer awdal qaar badan waxba qaban baa jira maanta salaad waxaan ku soo qaaday oo kala dhormaynta wadooyinka waxa haystay nin reer awdal ah isaga bariishka dhisay isaga suuro galay dhibaatada ka taagnay bariishkaana waa dogeyd bariga waxaan aaminsanahay in niyow masiibo gaara oo awdal haysata inaanay jirin bana aaminsanahay laakiin waxaan aaminsanahay masiibo gaara ayaa awdal haysata waxaana hormuudka ah siyaasiga reer awdal ba hormuudka inta cidkii la gaari marka dhalinyarada waxaan leeyahay waa dariiq ka duwan dariiqii hore ee mataqaanaa ay waxa hore soo sameeyeen haddaad ka leexana saan ood leedihiin somalilantaas sheegasanaad mataqaanaa dhex degatiin waanu bedelan haddaad leedihiin waxa weeyaan war adduunka heshiis waa la galaa heshiis waa la galaa heshiis kale waa laga noqon karaa heshiiska maanta somalilan ay ku wada joogto kii 19-kii iyo 3-kii wixii la galay maanta hal heshiis hal qodob kama noola maxaad markaa ku joogtaa adigu sababtaad kula joogo soo leedahay heshiis baan beri galnay wixii beri la galay ilaahay ma taqaanaa caqli buu ku siiyey heshiiska haddii laga baxo waa laga baxay dadkii ka baxay kuwii sameeyaa ka baxay adi maxaa ku dhigay markaa meesha haysada loo bedeli karo waxyaabahan imikaanu ka hadlayna yooyinka ama dhibaatooyinka si loo bedeli karo waxa weeyaan inagoo ka qayb qaadana baarlamankii inagoo ka qayb qaadana deegaankii innaga oo gudaha u galna oo halka wax lagu qaybsanaya iyo miiska joogna sagaal xildhibaan baad leedahay maxaad bedeli kartaa sagaal xildhibaan baad leedahay koorom haddaad buuxinayn maxaad bedeli kartaa waa cadaalad darro war intay somalilan sidaa tahay ee la leeyahay saddex nin ma taqaana dad qoranayaan shaqaalo qoranayaan saddex nin oo ilmaadeen aan ku sheegan kuyaa shaqaalo qoranaya saddexdaa nin ee ilmaadeen intay shaqaalaha qoranayaan
ننكا يسوق قرطان يسقوش شقينا يا ننكا ما تين على ورابه وتو وحوش شقينا على ورابه شقينا يا نيكوش شقينا يا ديجا ماها نيرجع وضرب شقينا يا ماها ننكا مصبيح وتو مصبيح وحوش شقينا يا ماها نين وحوش شقينا شعر كريا وضل أو قد يدا ريا وضل دفاع كريا ماها مواجه وحوش شقيا هدي أي كتيرتو حلمان وجرو ديجلة أو نول أو حية أو كهل ذكرى ظروفا يقعد واحد نفته هاي سلامته ريا وضل ما أنت ده نشوفنا دباتين بدل ما هاي سلام كبر بع على لقح حري نين ريا أوضل أو سياسي شجعنا يا أما حلمان شجعنا كهل ذكرى مجرو ما رتبين كهل ليه كما هل ذكرى عندي ويا واحد وقيها يا دو كهل له شغالة كبر ديجنا يو لما قرانا يو وحلي نين كروا نين نول نجا قبته نين كروا أماته وركبته ما هي كحرن تاي وروح نسدو وحن كده عين لو أوران كروا نين أوران كروا كمجرو مركب على هاي وريا أوضل war halka ma istaay karta gobol madax bixi karta galmudug u fiirso bal maxaa ku diidayna tilada waraano gobolkayga aragow madax banaanaya hadaa aad u madax banaanaato cirka aad mari lahayd waxa aad sheegaysaa horumar dadka qabsadeen kumaan kumbaad iyo qabsan lahayd ka fiican qabsan lahayd saamaanta goboladaas kale ummad soomaaliyeed waxa leen ummad soomaaliyeed aad ka midna waxa aad u madax banaanaa waan ka guuri karnaa waan ka baxay wayahay ayn abdirahiin bansiinaya waan soo gunaanadeena fadlan muddo dheer baynu ku jirnaa abdirahiin fadlan soo linka أنا واحد ربع إنا يرى تحليليو ااا دنيار تنهض استصور شرح ذي. أقولي بقى أقوياء كوريا ليه وقايمين رجع أقوياء هنو كادرة وقايمين. ااا كل ما أنت تاريخه كوي لواتي كيمي يبان ملاين يا. ااا two options هم بعد دنيار تها. ااا كلا كل ما ينمشى two faces. إن بارم كلا كل ده جراعه. ما أنت ده واحد وين وار record وان دوبه نموت. baarlamaanka meesha lagu sheegay in lagu dhex garaaco lagu dhex bakooray waa in kala soo dooranayo ee gobolka Hargeysa iyo Kabruco waxa loo soo sheegay inuu meeshan awyaashii dig u shubeen nikanna waxa weeyaan sida Soomaalinin aaminsan Soomaaliland la leeyahay ee qodobka la qoro ama waxa noqonaysa inta ku hor meeshay mareen meel ka liidata ay tagaan waran maayo mar soo gaarsiin ma hadda ku hor meeshay wax ka soo gaarsiin bay soo gaarsiinay ama waxay noqonaysaa in la garaaco oo shaashadaha caalamka ka daawano iyagoo lagu tumayo lagu kuusmay waliba iyadoo la isku hayb wacanay ee anuu taasa ku soo gunaanay waa sawirka ay muuqday soo bix doona laakiin se dhalinyarta reer awdal ee bisil ee wanaagsan ee aaminsan jiritaankooga mitan iyo ilaa wax weeyaan isoo sheeg ahmed guri aaminsan aamisan inay yihiin dad wax weeyaan maanta ah gumaysihii ragaadiyay oo waliba xilalka ugu dhiibay reerahi gumaysta la socdo in one day is coming Palestine boo xoroobisha waa la isku imanayaydo bartaas state keega taagan yahay Soomaali miiskeegana kula qaybsanaya wax khayraadkayga wax weeyaan bada ku jira keega dhulka ku jira keega wax weeyaan haddii la ku roon yahay ee qeydin in haysto itaas ku soo gunaanaya waan maasanta face lamaantii waad maasantay inta aan barnaamijku soo afmeereyna een mudane Soomaale Dr. Cabdiraxiin mudane Umar waxaan idin leenahay waad maasantay dhamaan daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha leh ee qaybta ka ah barnaamijka ayna waad maasihiin doodo waynu sii wadeena ruux walba oo doonaya inuu ka qayb qaato waxaad inagu soo agaajin kara sawixii talaayo tusaalaha airo@gmail.com khayrta waxaan idin leenahay guuleysta dhamaantii